runtii maanta waxaan walaal ku qabanaynaa sir jaraa'id oo ku saabsan wariyayaasha ku xidhan magaalada Boorama oo runtii aan aad iyo aad u cambaaraynayno sababtuna ay tahay maxkamadda sare waxaa soo saartay waaran ah inaan wariye la xidhi karin ilaa ay u timaado waaran maxkamadeed inaan wariye la xidhi karin runtii waxaa dhacday intaa maxaa kuray wariyayaashii oo shaqadoodii maalmeed ku jira in inta askar loo soo diro dabadeedna maxaa kuray la qaado oo la xidho dee sharcigii waddanka u yaalay maxkamadda meel ka sareysa ma jirto waa cadaalad halkii ugu sareysay madaxweynaha xataa way ka awood badan tahay maxkamadda marka haddii la waayo maxaa kuraday halkii institutionkii ugu sareeyey socodkiisii iyo awooddiisii haddii ay sidii loo baahnaa u socon weydo dee waxa ka hooseeya oo dhanna maxaa kuraday socon maaya runtii waxaa la dhaafay maxaa kuray wixii cadaaladii ee dadka kala hagi lahaa wariyaha xidhan waxaa lagu haystaa tusaale ahaan wariya jaray oo kale barnaamijku ka sameeyey maxaa kuraday magaalada gudaheeda wixii uu khalad leeyahay runtii la diidi maayo laakiin dee qaabka hadda loo maraya ee telefoonun inta laysku hago soo qabto oo soo xidha dabadeedna dhaadhiciya sharci ma ah wixii sharci daraa cidna ma ogolaanayso ilmaha dhashay baan ogolaanayn waalidkaagaana iska ogolaanayn maxaa kuraday haddii waxaan sharciga diinta islaamku ay qabto hadduu kuula yimaado kama ogolaanaysa marka runtii maxaa kuray waxaas wax sharciyana ma aha waxaanu leenahay wariyahaasi si deg dega xorriyadiisa maxaa kuray loogu sii xoray wariyaasha ku xidhan wixii ay dembi leeyihiinna dee halla maxaa kuraday hala soo cadeeyo heesta calanka somaliland baa runtii garanwaayehee garashala-aanteeda kuley aada iyo aada maxaa kuraday waddanka uga guuxaysay dee heesta calanka runtii maxaa kuraday waa in la bartaa waa waajib oo dadka dowladda ku jira qaarkood baan garanayn marka xaqiiqda iyo runta la rabo maxaa kuray in laga hadlo taasina kuley waa dhaliirda 25 sannadoodba soo taagnayd oo qaabkii ummadda waxa loo beri lahaa ayaan la marin baa anagu runtii aada iyo aada maxaa kuraday u qabaa dembiye ka waaweyn oo dalkan ka dhacay baa maxaa kuraday jira gaar ahaan gobolkan awdan in wax yaro hoose maxaa kuraday lagu soo meeraysto oo wax weyn laga dhigo runtii aada iyo aada baan maxaa kuraday runtii uga soo horjeednaa waxaanan qabnaa sharcigu inuu shaqeeyo hadduuna sharcigu shaqeynayno cadaalad la waayana dee soomaalidu hore u tirid rag cadaalad waaye sidii cawsha keliya marka kolley anoo hadalkayga soo koobaya ka dhalinyar ahaan ka warbaahin ahaan na aada baa looga wada xun yahay faa'iidooyinka ay warbaahintu leedahayna kolley waa la wada garanayaa intaasoo barnaamij oo ay warbaahintu sii daysay oo dadku ay wax ka qabteen oo baahiyo badana baa jira dhinaca wanaagsan haddii wixii laga eegi waayo dhanka xun iyo halka maalina wax un la eegana dee waxa weye maxaa kule dhibaato weyn baa meeshii ka imanaysa marka kolley intaas anagu kaga baxaya horta marka hore waxaan cambaaraynayaa ururka soolja la yidhaa wariyaha lagu xidho bari argeysa ama burco ama berbera markaaba waa ka qeeliya laakiin waxaad u malaysaa galbeedku inayna somaliland ku jirin malaa iyo kuwa xukumaanba soolja cambaartaasan ayaa lagu dirayaa weli kama ay hadan waa 19 ku dhawaad weyn waxay xidhan yihiin midoo taas somalilandna waxaan leahay wbuuleeyahay wax male kala saara horta soomaaliya dunidii nola jira waan ka goonay saasaa tiraada waan ka goonay laakiin soomaalinimaan ka goonay de namaad o dhan namaad sheegay in soomaalinimada xitaa laga go-ayo namaad sheegay de soomaaliya ay toosahay wax laysku xidho ma hadda inagoo soomaali baynu nahay laakiin dowladdii soomaaliya la odhan jiray unbaynu ka goonay e soomaalinimo kama inaan goynde haddaan ka goonayna noo sheegay namaad sheegay 25 ka samay midigo taas maxaan leahay heesta somalila calankeeda xasan sheekh muxuu baa sameeya la yihi allah unaxriste wallay maan maqan somalilan habeenka maan maqlin anu intaan leegay somalilan maan ku dhashay somalilan markay dhalatay baan dhashay intaana waan leegay weli maan maqan heesta somalila calankeeda loo qaado wallay iga tay inaana maqan gataana bara oo baad nabartay mujaahid baad nabartay niyo 18 me heesta calanka somalilan nabar mara haddii aad u samayn lahaa gaariya ama mataqaanaa aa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 
منو هذا كأتصور صار شرع أتصور صار إنه لما أروحه واحد شيء إن أنا قف أنا وارن لوسن أنا الحبيكي ولا وري ولا قف عادية وسليم أقرب تليفون بلا سكوي هريا أجلس على قرص الله يا محايل هذا قص اللي قلت تحته ونكل حوريا ترى ويدش وبيجوا حكوا قرن مجنون وحلا راح حكوا قرن مجنون قالوا هذا شو حري دم ما وصلتوا حري يروح القرن من واحد ما شيء لنا لما كان حبيبي ده لوس عشوك وسلام عليكم ساكو حس بقولني من قبل يا رضي ده ريبو رمة من هذا الله حرك حق الرد لو جيت الصحفيين تكو حرام ما أنتي تخنات قبل قاوضة عزمتي سمع قال هذا بورمة تاسو نقطع على ده آدوي والنصيب ضر ونضفت على قاعدة الله يرامي الله جاي استلم كرنا والنصيب ضر إن حدي هذا الوضع عن قيمة هاي الله سبحانه وحنا لا يسلم عن قالوا نوي وفي قرط ده هيستي وحول هاي مديا سوبرني ولا هو فايس على ورابو ولا هو ده هو يجي محكمة اللي جيوا نقومه أنا يا رب محكمة ما نلوش تاني سلم عن قال حدي إريجا قلب الله كده شقينا يا ده نلوش يا جوا حكومة بعيد قارونا يا جدو waxa ka horaysay Soomaaliland dadka la xafidsiyo in dadka laga dhaadhacsiyo qaranimada Soomaaliland in maanta la yiraahdo hees baad xafid weeydeen waa horta dadkan waxay u baahan yihiin wax dhigo oo wax xafidaan qaranimada Soomaaliland taasina ilaa cadaalad la helo umada Soomaaliland oo dhalaanaysa oo dhalaanaysa marka maanta Saleeban Gaal maxkamad la soo taago iyo Faisal Cali Waraab iyo tan midkii hadallada xanafta leh media soo marinaya maanta aanu noqonay kooyaga maxkamadda geeyay waxaa nasiib darro ayadna kuyaanu dirsanayna anaga un ibn xidayaan waxa nasiib darro waa in kaayagina xiray intaana ku sheeyba gaar ah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maanta waxaan isku nimaan taalo arintan wariyayaashan xiray khaasatan waxaan si gaar ah ugu hadlayaa wariyaha lagu xiray heesta caalamka Soomaaliland iyo heesta caalamka Soomaaliland kullay waxa turjumaan u leeyahay sida khalka uu turjumo qof aqoontiisa ay hooseeyso وريان سوق منا إلا المهربين. مركب وهاس تعالى كسومالا سو بنيجي هاس سومالي وسو بنيجي مهمت وحاجة. إن ده كودرين سيو إن هاس سومالا على كي لقى ده أي شيء. وده خاوبا. لكن ما يحين سنة أو تشوف يا بانجا كنا مسكح الجامع لا حري حري يسكت من بيجي. إيه آ إنه كحمي هاس سومالا. أنا حلا هاس تعالى كسومالا. ما يحين إن ما تلوى الله ما أنت يا أنت المشاهد كده وخيسين بيه. يا ضمن ضبطان هاس وحنا هم السنة هاي إن رنتنا عيت هاي عرف الحماة ومرك الله يعو سعبري أنا ما روح ساعته مسحية الله يعو إلا إذا هالشخص وريا الله روح رين لبوا وبر بروس مية مكم بير بروس سبعي وأنا سيدور حضرتك حنا هذا سام محل هذا جميل شغل قارني سو سماي وتيان بيقول لي دي كير سعب قط ما يسان ويا هو قارني سان حلو هو يبغى عمر إنسان خلاشات كله عمر إنسان والله قريب سان يسوي سماي ولا كيرو هذا روح يروح حنا قلنا هيس سماي أنا ما قرنت له حويا رجع مو دوخان عين نور دي أنا جاي وحويا أنا تن أنا على قاعد أعيش عطان مو دوخان أنا معك سوا قارن لها ورجع اسمع العلم بقي جاي حرق أنا على حال مري وريا سوا صار بنا لسودا هذا من يوم دين هاي وريا هالسودا يو هي أسمع تقال لي سنة تيجي وحلي سوا بدي أجلسي ومدش هذا تاسيس صوت أنا تسمع بالله السلام عليكم السلام عليكم السلام يا أمان أنا يرتن أتقول دي لنا أحنا سبيل زي وشيت كوبي هاي وديا si sharci darro ah ama annaga idinku xoogayn ku xiran maalintii tobanaad jeelka waxaan qabaa marka la eego saxaafadda Soomaaliland horta waxaan aad u dhaleeynayaa ururka la yiraahdo Soolja oo saxaafiyiinta ku midoobay oo 1995 ka shaqeeya caasimadda Hargeysa kadib taasima aha uu saxaafiyiinta Soomaaliland waxay joogaan caasimadda Hargeysa سافين سومال لا واحد شو قال مال كستو كتسن سومالنا سي الوجود من قطع كخجر شو جوا هنا الوجود من قطع ككافو ما دام وحويا واحد سكته وسكيح تنظر ما كان عربني واحد صار شلا إلى هذا كل شيء رجول كده يلاها محبوان سمي إن أنا وخد يدينا on قصة عن ويدينا واحد حق درجة لو كان يستر له ليرتا سافين تا كحرا هوها وحرا شخصيات ده نجا على أولي بكون في شنيد وحنا عم بارين لنا حرقة ما نتي تونا لا تكجا يستوقف فنوارن هيسن محكمة دين إن لا تكجا يستو وحنا قبائل مسليف أذون هان أذون هيستطلب ما دام ما نشرع كوا يسون وقف في شرع كوا
waxaan qabaa inay tahay inaad ku haysato adoon ahaan somaliland hees calan haddii cid in lagu qabsado loo baahanyay waxaa lagu qabsanayaa saxaafadda ay dirsatay telefishinka qaranka somaliland ay dowladdu dirsatay hal maalin lagama soo daayo heestan aad ka warramayso si ay dadku u bartaan iskuullada qaar laguma diro markaa si shaksiyaad maxay u soo qaadeen haddii lagu xiro waxaan qabaa inay tahay shaksiyaadka loo baahan yahay ee looma baahna heesta waxaan dardaaran werinayaa shacbiga lama hantahanteeyo dhalinyarta lama hantahanteeyo intaydaasi isku fikir dhalinyareed dhan saxafiyiintaasina lala middayy waxaan qabaa dhalinyarta haddii ay wax isbeddel sameeyaan isbeddel way samayn karaan laakiin waxaan ku dardaaranayaa dowladda inay dhalinyarta aynan isku taataabinaynin waxaan nahay dhalinyar halkan isugu timiday kana hadlaysay xadhigii loo geystay labada weriye gaar ahaan guryaha sagaalka cisho ku xidhan maxaydeena magaalada goorma haddaan ka hadlo xadhigii weriyaha sababta lagu xidha waxay ahayd calankii soomaaliya ayaa dadka maxaydeena iyo calankii somaliland ba iska barbigtay markaa dadku waxay garteen calankii heesta soomaaliya midaynaysay waxay garan waayeen dadka reer awdalo dadka reer somaliland ayna garanayn waxa weeyaan heesta calanka somaliland oo gobolka awdal lagu sameeyey asaaskeyga hore ooyadii gobolka somaliland heesta waxaa qaaday abuuxasan sheekh muumin waana calanka somaliland waxay tilmaamtaa qarnimada somaliland laakiin run haddaan isku sheegno nin somaliland daraa oo heesta calanka somaliland yaqaanaa lama soo helayo xitaa afayeenka xukuumadda oo ah wasiirka warfaafinta ta kale haddaan ka hadlo ururka solja ururka solja maalinta weli hayso dacwad ka gudbiyeen wasiirka arrimaha gudaha cali waran cadde toddobaadkii u dambeeyey waxaa la hadalhayaa soolja iyo waxaas haysta wasiirka arrimaha gudaha weriye jirdi u dhintay argiisa lagu dilay ayay soolja u dacwoonaysay oo ka hadlaysay maxakamadda ay dacwada ay geysay soolja waxay ka hadli weyday weriyaha ku xidhan bowrama ee gobolka awdal markaa soolja cadaalad ha samayso laba weriyaha xidhan soolja markaa cadaalad ha samayso ka hargeysa se uga damqatay ka bowrama lagu xidhan inay ka damqateen rajeynaynaa siday u dacweeyeen wasiirka arrimaha gudaha deekana ugu dacweeyeen barasaarka gobolka iyo ciddii ka dambaysa xadhiga la jaray asalaamu calaykum.